waa tahay daawadaha xig wuxuu leeyahay sheekh xaaskayga ayaa maalin gadaal uga tegay markaas kadib uur bay yeelatay marka ilmahaasi muxuu noqonayaa tan kale haddii ay iga furan tahay see u socoshan karaa bismillahi raxmaan raxiim allah tabaaraka watacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey dumarka iyo ragga isqaba mucaamalada sariirta ku dhex marta wuxuu rabbi yidhi tabaaraka watacaala faidaa tatahharna fa'tuuhunna min xayu amarakum ullah dumarku markay dahaaro qaataan oy ka qabaystaan dhiiggii caadada alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala u taga laakiin meeshii ilaahay idin amray min xayu amarakum ullah meeshii ilaahay idin amray oo waa meesha muxuu ahay xubinka loogu talagalay halkaasaa rabbi tabaaraka watacaala ku amray in xaajada lagu guto bimacnaa wixii ka gedisan iyo meel kale lama ogolo waayo saas daraaddeed baa xadiista nabigeennu sala alay wasalam aada arrintaa u adkaysa oo nabigu waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka muxuu ahay maxaashida iyo meesha saxarada iyo in looga galmoodo waa diiday nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bal lacnad baa ku soo aroortay waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo ilaahay laga galo tabaaraka watacala mid ka mida wey ha ahaato waa dembi weyn oo tawbad u baahan marka hore in layska ilaaliyo u baahan haweentu inay ninkeeda ka ogolaato ma ah waa inay ku diido oo haddiiba muxuu ahay damcaasi galo ayna ka ogolaanin laakiin hadday dhacdo oo shaydaan ka shaqeeyo markaasi haweentii ma furmayso muxuu ahay waxyaalaha furitaanku ku yimaada ka mid maaha furitaanku wuxuu ku yimaadaa ama ninku inuu reer ka furo ama maxkamadii ka furto ama dalqadaha wax ku bedasho furitaanadu saasay ku yimaadaan laakiin ficil nooca ama uu ridoobo diinta ka baxo laakiin muxuu ahay haweentii buu qaab khaldan ugu tegay furitaankuma yimaado ilmaha uur galayna waa ilmo sharciya xadhigiina weli waa jiraa waa isqabaan inuu soo ceshadiyo inuu guursadana dib uma baahna maxaa yeele kii horaa jira laakiin khalad buu galay oo dembi buu galay toobad u baahan ilaahay usoo noqdo arrintaana wixii hadda ka dambeeya ha iska ilaaliyo wallahu aclam.